xukuumadda Soomaaliland waxay markii ugu horeysay shaaca ka qaaday digniin adagoo kama dambaysana u dirtay maamulka idaacadda BBC-da ee ku hadasha afka Soomaaliga iyagoo sheegay inayna dhex ka ahayn siyaasadda Soomaaliland. Cismaan Cabdulaahi Saardiid Cadaani, wasiirka warfaafinta Soomaaliland oo qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlaya xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu yidhi: "Waxaa kugu adkaanaya inaad kala saarto warbaahinta Muqdisho iyo BBC-da oo aad moodo mid laga wada maamulo magaalada madaxda Soomaaliya ee Xamar. Dabcan waxyaabaha aan soo xusay hore ayaan ugu gudbinay madaxda sare ee BBC-da qaybta Afrika iyo talaanta af Soomaaliga ee BBC-da. Nasiib darase wax jawaaba kamaanaan. Hadda qoraal kale ayaan u diraynaa BBC-da. Madaxdeeda Solomon oo ma ninka maamula BBC-da adduunka oo dhan. Qoraal kale ayaan u diraynaa. Waxayse noqonaysaa in wixii intaa ka dambeeya ay nagu waajib tahay inaanu ku xisaabtano sidii aanu u difaaci lahayn jiritaanka qaranimada Jamhuuriyadda Soomaaliland oo aanan cidna uga habran hadduu BBC-da tahay iyo hadday organization kale oo maxaan ku dhahday wiiqaya ama waxyeelaya jiritaanka Jamhuuriyadda Soomaaliland ay ka mid tahay. Waxaa kale oo aanu dib u eegi doonaa heshiiska aanu wada galnay BBC-da ee dhinaca warbaahinta iyo wasaaradda warfaafinta iyo wacgelinta Jamhuuriyadda Soomaaliland ee madaxda ka ahay inaanan u dulqaadan nin weriya oo BBC-da u shaqeeya oo ku gabanaya shaarka weriyenimo, laakiin ay ku xir dhexdhexaadnimo ka dheer tahay oo ku salaysan fikirkiisa iyo nidaamkiisu mid qabiila iyo mid Soomaaliya oo Soomaaliya ku weeraya, mid aanu yeelayno oo aanu aqbalayno taasu ma. Dhanka kale, Cismaan Cabdulaahi Saardiid Cadaani oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka hadlay agaasimihii guud ee TV-ga Star TV oo habeenkii xalay ahayd ciidanka Biliiska Soomaaliland ee xabsiga dhigeen. Mar kale wasiirka arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi: "Waxaa xalay ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Soomaaliland ay xabsiga u taxaabeen eedaysane Maxamed Baashe Xaaji Xasan, ahna agaasimaha TV-ga Star TV loo yaqaano, kaasoo lagu soo yeediyey kicin dadweyne iyo khalkhalgelin nabadgelyada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee ummaddanu ay ku caan baxday, isagoo faafinaya waraaqo kulliddiiye xeer ansixintii labada gole ee 144-ka xildhibaan ay faafiyeen ee saldhigga maxaan ku dhahdaa ay berbera barihiisa barta Facebookiisa iyo meel kastana maxaan ku dhahdaa ay ku faafinaya." Khadar Kaafi, Kalsan TV, Hargeysa.